jaamacadaha in loo yeero 9 jaamacadood baa jiro public ah oo dhismaha ku jiraan, dhisma dawladdu leedahay, dhisme maaragtay dhismihiisa mar kasta miisaaniyadda ay wax ugu jiraan. Marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa dhaliilay 9 jaamacadood oo Soomaaliland ku yaalla, kuwaas oo uu magacaabin ayaa sheegay in ay kab dhaqaale ka helaan dowladda, iyagoo oo dhismayaasha dowladda ku jira ay la qiimeeyeen jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Arrintaas uu soo jeediyey in si degdeg wax looga qabto. Jaamacadaheennu waxay u qaabilsayeen waxyaabaha la doonayo runtii inay gogolayaasha xeerdejintu laftigoodu eega. Waxaa ka mid ah jaamacadaha in loo yeero 9 jaamacadood baa jiro publica oo dhismaha ku jiraan, dhisma dawladdu leedahay, dhisme maaragtay dhismihiisa mar kasta miisaaniyadda ay wax ugu jiraan. Marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin. Waxyaabaha doonayna inaanu hirgelino sanadkii dhowaan aad maqlayseen in aanu ka shaqeynay, inkastoo de markas talaabo kastoo la qaada ay kulli yeelanayso dhibkeeda, ugu yaraan ama waa inay ka jabnaadaan ama waa in tira arday lagu xukumo lahaa. Tirada ardayda ah sanadkii hore kale waxaanu ku heshiinay 110% inay bixiyaan, bilaash ku bixiyaan, kuwa public kuwa private kana 110% ku bixiyaan, oo weliba aanu cidii doono siinine qaab loo waxaanu sameynay score 0 to 100-na arday walba lagu qiimeynayo, oo aanu mudnaanta siinay ardayda dugsi sare kaga soo baxda meel aan jaamacad lahayn ee baranaya waxyaabaha inaga inoo muhiimka ah. Iskuulkii baru ka soo baxaynaya maaragtay darajo sare ku baasay dan yarna ah ama agoon ama rajayna ah. Marka runtii de halkaa hawl weyn baa inooga taala, laakiin taa mushaarka intii aan dadaal ka reebaan dadaalay kuna dheeraadana runtii waa loo qoray, inkasta inay wax ku filanahayn. Wasiirka waxbarashada Soomaaliland Axmed Toorna oo kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay inay wadaan qorshe bilaash looga dhigayo ardayda dugsiyada dhexe Soomaaliland. Arrintaas oo uu sheegay inay dhowaan horkeyni doonaan golayaasha sharci dejinta ee dalka, iyo sidoo kale inay ka wasaarad ahaan ay samayn doonaan sanduuq lagu ururiyo dhaqaalaha laga qaado ardayda dugsiyada sare ee dowladda. Laakiin waxaa jirta oo soo socda kulli berri aad maqli doontaan, iskuullada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaroo, kuwa primariga aan badnayn oo 30,000 meelahaas, laakiin kuwa secondariga de lacag $12-$12 meelaha u dhigmaysa, oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondarigaasi hayo iyo markaas ku qiimeysa noqonaysa lacag fiican oo macalimiintana wax tari karta, iskuulkana wax tari karta. Marka imika sanduuqan aanu samaynay waxa noogu jirta de horta xeer dejintana waanu soo marin doonaaye, oo idinka laftigiin aan nala ogaataan not iskuulladaas oo qura maaha. Iskuulka ay dowladdu leedahay ee dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macalimiinta ay dowladdu mushaar siiso, lacagta uu ardayda ka qaadaya waa inay laba mid noqoto, ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha beriga noqoto, ama waa in sanduuq qaabka imika doonino kaasa optionsku waa kuwa soo socda, ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo guddiga waalidiinta iyo iskuulka go'aan ka wada gaaro macalimiinta lacag fiican laga siiyo dayactirkana uu ka qayb qaato, ama free laga dhigo oo tayadu say doonto ay noo noqoto caruurteena dayrta si iskuul wada gasho free noo noqdo. Kaa dhexe baanu isleenahay ayaan ku tishaabin doonaa, laakiin dee halkaana waxba ka jira. ugu dambeyn xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa su'aalo la xidhiidha waxbarashada dalka weydiiyey wasiirka Xamse Xayid. Warkalanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 Tayo waa Telesom.